الحمد لله رب العالمين والسلام يا صحافة مدح بنان لهورتو يجوكتا وحان كان دي دورنا قطب السرادات كشالي مدحوين وشيدي ودين عيب بنات روتي تابنس وغورين قطب كوغورين كان لي وحوية تانو قطب دو قلين وحان لكا تعسيو قدر اياه روتي بيرنوغيل بنان كم موغضو تيرايا بنان روتي اي كم موغطو askariga lagu dilay magaalada Loyacado ee ila hadda xaaladiisu taagan tahay oo leenahay Ilaahay umada samiriyay maana ka siiyo qoyskiisa qaraabadeena awada khair qabay Ilaahay siiyo waxa kale yadan aan ka xunaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama shalay dadkii ay dhibaato soo gaadhay ee ku dhaawacmay rasaasta runtii hoos loogu dhigay ma yahay in rasaasta la dhacay waxa ahayd ee wax loo sheego oo la dajiyo waxa Boorama ay runtii ku sutan tahay hooyada Soomaaliland waa magaalada aqoonta oo magaalada ilbaxnimada may geeyeen in dhalinyarteeda iyo odayaasha aqalka ah odaga aqalka ee ka mid ah dadka dhaawacmay in xabada hoos loogu dhigo aad iyo aad baa runtii ka xunaa waxa kale runtii aan ka xunahay dadkii ganacsatada ay dhibaato soo gaadhay waxa magaalada iyo gobolka mas'uul ka ah maamulka dawladdu ay u magacowday ay biyo nusqaan bay runtii ku aadin maamulkaasi intu soo fadhiisto oo bara saab ku afkiista ku balaadhiyo isagoo laga sugay amniga magaalada inuu sugo ta ganacsatadana uu sugo ta shacabkana uu sugo inuu ganacsatada iyo shacabki dib u canaanto oo yiraahdo maxaad u ilaashan weydeen ganacsatadu waa inay ilaashataa guryahooda hortooda waan ka shalay ku hadlay waxa leena waajib baa ka saaran mas'uuliyadda koowaadna waxa weeye in shacabka iyo ganacsatada iyo hantida ummada inaad ilaaliso xukuumadana ka mas'uula cidna kuma canaanan kartid hadaanad gudan karin waajibkaaga soo celi oo gurigaaga iska kaalay ayo leena inta marka taa kaga imaado qudba sanadad ka shalay madaxweynaha u jeediyay sida uu dastuurku dhigayo qodobka 64aad farqadiisa 4aad waxay qabsoobaysaa kalfadhiga oo horeeya sanadka inaan madaxweynuhu labada gol isugu yeero kadibna uu ka horjeediyo marka hore muddo dhaaf ahayd waqtigeedina ma ahayn waa kalfadhigii 2aad ayuu golaha maraya madaxweynaha gol wuxuu u jiraa in 100 talaabo ka yar runtii waxa ahayd qudbad u baahan canaan alaacal kala fardhin laakiin ma ahayn qudbad dad ka muuqato in lagaga hadlo wixii loogu talagalay oo ah sanadka wixii ku qorsheysan ee uu golaha keenayo shuruuc aday tahay xaalad haday tahay iyo sanadkii la soo dhaafay wixii qabsoomay iyo wixii qabyoobay ayaa runtii laga hadlay labada midna ma ahayn laakiin khudbadu sidaan horeba u sheegay khudbad canaanta u badan oo kala fogeynaysa dadka waxaana u muuqanaysay in aanu madaxweynuhu ahayn dabal la harsado oo ay dadku ku soo hirtaan balse ay meeshaasi ay ka muuqatay madaxweyne aan qorshe lahayn oo aan hawl u socda aanay jirin oo cad balse dadka canaananaya mas'uuliyadii isaga saareen dadka dhakada u saaray waa markii uu horeeyay ee madaxweyne labada gol ka hor hadlaya ay golihii baarlamaanka ay ka magnaadaan 100kiiba 20 in ka badan marka 100leeda loo rogo 34 xildhibaan baa magnaa yani waxaad ka dheehan kartaa halkaasii inaan moor loo haynin niyana aan loo haynin madaxweynuhu markuu qudbada jeedinayay waxa ka muuqday qosol badan iyo runtii waxaan ku habooneyn isaga sababtoo ay tahay marka uu hadlayo golaha ka hadlayay baroor baana ka socotay Boorama deegaanada kalena dadkeena baa ka qaxayo banaanka wadnaa umay banaaneen shalay inuu madaxweynuhu qoslo inuu jeesjeeso madaxa ciyaarsiiyo labadaasi midna umay qurux badnayn ee waxa ahayd inay ka muuqato wajigiisa yaani dhibaatada dalkiisa taala in laga akhristo inuu yahay madaxweyne la jecel leh
dadkiisa dhibaateysa ka naxaya dadkiisa xabadu ku socotana ka naxaya dadkiisa qaxayna ay damqayso ayaa ahayd inuu hadlo laakiin waxa uu muuqday madaxweynaha wax aliyaale wax dhibaateeyay dalkiisa ka jira aanay muuqan aad iyo aad bay runtii taasina ay noogu tahay sumcad darro iyo fool xumo la xajacla darro ayay taasina runtii noogu tahay arrinta laascaanood uu madaxweynuhu soo qaaday laascaanood waa laga baaqsan karayay dadka ku dhimanaya shacabkeena ku dhimanaya muwaadiniinteena ku dhintay muwaadiniinteena ka qaxay waa laga baaqsan karayay waxaan soo jeedinaynaa waan ku celinaynaa intaa qaxday inay noogu eegaato inaanay cidda bana qixin cidda bana aanay ku dhimanin madaxweyne u dhagalugnow baaqyada baxaya ee caalamka ka imanaya adduunkao dhan nagaga socda ee qaar dalkeenna maanta u joogaan waa inaynu u dhagalnuglaanaa innagay danteenna ku jirtaa shacabka soomaalilan bay dantooda ku jirtaa wadajirka soomaalilan bay dantooda ku jirtaa isku haynta soomaalilan iyo in la sii wada socda ayay danteenna ku jirtaa waxaana taa aydan ugu jirtaa inaad u nuglaato tanaasul aad muujiso ummaddaada isku keento ummadda kala qaxdi aad isku soo celiso uma baahna maanta laascaanood in cid kale lagu canaanto budlaan in lagu canaanto uma baahna budlaan waa maamul goboleed soomaaliya waajibkay naga saaran waxay inaan qarankana la difaaco shacabka soomaalilan ee waddanka gudihiisana in la badbaadiyo adigoo cadowga difaacaya shacabkaaga waa in la badbaadiyaa laascaanood mar labaad iyo mar saddexaad waan ka xunaa waxa ka socda waxaanan ugu baaqaynaa inuu joojiyo oo la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo arrimaha doorashooyinka madaxweynuhu si jees ah ayuu runtii uga hadlay xisbi ahaan waxaanu qabnaa inay yihiin doorashooyinku heshiis bulsho oo ay ummaddu ku kala badbaadiso heshiis bulsho oo shacabka soomaalilan ku heshiiya inay dimuqraadiyad qaataan shantii sana oo mar doorasho madaxtooyo la qabto shantii sana oo mar doorasho baarlamaan la qabto shantii sana oo mar doorasho golo deegaan la qabto dalka iyo dadka waxaa u dana in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey madaxweynaha way la fududaatay markii uu meesha yimiday way la cuslaatay inuu doorasho qabto markuu soo socdayna doorashadu way la fududay wixii canaayo qayla ka dhacaysana waanu garanaynaa waxaan leenahay waajib baa kaa saaray inaad doorashooyinka qabato waxa uu dhigay oo uu shalay iclaamiyey arrin inagu cusub oo weji cusub soomaalilan gelinaya fool xumo ah runti ku ah maynaan arag madaxweyne yidhi sidii hagbadii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara markaasaa doorasho la qaban kara isku soo dardaro waa in la isku soo dardaraa madaxweyne haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aada wareejisay waxa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran ee xilka aad haysa madaxweynenimana waana iyadana wareejisaa maadaama oo doorashadii wixii kharashkii lagu qaban lahaa iyo sababtii qaabkii loo qaban lahaa aad wareejiso tir isku soo dardara sidii aynu hagmad ku jirno waxa waajib kaa saaran yahay inaad qabato cashuurtii dalkaad haysaa i lacag aad leedahay adigu kuma qabanaysid lacag aad leedahayna laguma weydiinayo waxaad qaranka ugu shaqaysaa waa hantida qaranka uu leeyahay magana lagaagama aha martina lagaagama aha oo wax lagaa rabo oo dastuurku ku faray oo waajib kugu ah doorashada waxaa qabanaya komishanka doorashooyinka waxaanay qabanayaan doorashada keliyaata ee heshiiska lagu yahay ee xeerku jideeyey ee komishanku gacanta ku hayaan iyagaana loo doo fadhiyaa iyagaana laga sugayaa inay soo cayimaan waqtigeedii waxaa kaloon arkayay tan iyo intii xisbiga wadana shirweynihiisa qabsaday waxa uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa qaabkii shirweynaha ayagaasi u dhacay marna guddoomiyaha xisbiga ayuu ku mashquulsanaa uu lahaa waxaad keenteen nimaan xisbiga tacab badan gashanin oo maantana wuxuu ku mashquulsan yahay musharixii madaxweyne ee xisbiga wadani madaxweyne xisbiga wadani annaga waajib naga saaran yahay hoggaankiisu waajib ka saaran yahay
كولي سادة هاي واجبك ساري هاي فلوتس واجبك ساري هاي عدة مشرحة ونغرسة يا عدة ونغرسة قدومية أديك واجبك ها مسارنا قرنك يا شغالي لو قدرتي واجبك ساري إلى تكون مشغول شو وأكو عيب وأكاغف وأكاغف كاغف كاغف بهان إلى تكون مشغول شو حس بقاعدي كل مية يا كالا داسن قدومي كاغف مدكا سوغينا وكاغا فردية إلى كورج سهلكي قدومي نمو مكا كاغا كاشاكا كاغا كاشاكايني اسكيلو حسبك وطني بدون ما سكو حسوسينية بدو حوالي عبد الرحمن محمد عبد الله استغا كرات ترتبط ولا استغا حسبك المشرح كا انتو كرات ترتمو ايو كاغا دورا كاغا غوليسة دورا تاسنية اللاب تتجلس قلبك انا واضح فرصة اتكال حسبك المشرح كما تاني تاسان رنتي عن كعبة حياة بده حوينو حكلو كعلي أرهمو قبناء وأرهم أبو شدة شدة عدالة شقارها قدراسية كوفسية دينك حياة بنا عصو أيو كعلي أنت وين تسوي ريو ميل خلاص كسر ما قرانا يو إذا أو كتيرنا يني وحاء وكش كده ركش قيسو دلك هادو كوفسية كشرو لماذا تبدأ هذه الشرطة؟ هذه الفلينة واجبنا هذه كاسارة يهينا تقعون وحكا قبط والفلينة الفلينة تكون هذه كاشقة أي واجب كاسارة هذه عدالة دنا هذه عياء وشوقة محكمة دي سرايا وشوقة دل كنا عدالة در أي روت العير عيرية مشكلة ده هاستا على طالها صو سارينة هذه كاقا باهانتي والشعب كهويدين وحلقوا حلينا يه وحي كاقا باهانتي هذه وين تحلسوا oo aad ka shaqeyso oo aad garato waajibka ku saarin inaad gudato aad iyo aad baan runtii uga xunahay ma yahayn uqudbad umada Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland rajo abuureysa ee waxay ahayd qudbad ay ka muuqato in aan maanta xukuumada talada haysa aanay shacabka Soomaaliland wax aliyaali wax rajo ay ugu maqan tahay aanay jirin aya cadaysay qodobada shalay madaxweynuhu oo jeedinayay aad iyo aad baan ugu xunahay inay qodobadaha noocaas ah qarankeena ka baxaan oo ummada ay naga suugaysay ay dhagood maqlaan ina abuurama wax shalay yiri iska daa dadka baqana kuwi hor joogay ayaa turjumaan uga baahday in loo turjumo waa qodobadiisu intaas ku soo koobay turjumaan baa looga baahday in la turjumo intii hor fadhiidaba xataa faham weeyay aad iyo aad baan ugu xunahay wadmaasatiin salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh